ma og tahay daawade in ra-iisul wasaaraha isra'el benjamin netanyahu sababta uu dagaalka uga hayo magaalada khaso iyo dalka lubnaan ay tahay in uu ka dhuumanayo sharciga isra'el maadaama labada kun iyo sagaal iyo tobankii lagu soo eedeeyey saddex dembi oo weyn oo kale ah khiyaano qaran laaluush iyo aamine daro waxaa weerarkii lagu qaaday gurigiisa ee diyaaraduhu ay ku weerareen uu ku eedeynayaa hadda dalka iran waxaana uu doonayaa in uu sii dheereeyo dagaalka bariga dhexe isla markaana weligeed isra'il ay sii duqayso dagaalna ay ku hayso bariga dhexe si isagana uu uga dhuunto sharciga gudaha isra'el barnaamijka caawa waxaynu ku falanqayn doonaa e waxyaabo muhiim ah oo ka hadlaya sababta ka dambeysa netanyahu in dhowr jeer uu horistaagay heshiiska xabad joojinta ee magaalada khaza isla markaana uu u, u beegsanayo hogaamiyaasha kooxda waxiska caabinta ee reer falastiin ee wadaxaajoodka kula galay isra-el magaalada dooxa ee dalka qatar iyo wadaxaajoodkii ugu dambeeyey ee magaalada kaahira ee caasimada waddanka masar ka dhacay dhammaan wadaxaajoodyadaasi waxa ay dhigayeen in isra-el ay ka baxdo magaalada kaza isla markaana ay fasaxdo dib udhiska magaaladaasi dadkii fasaxayna ay dib u soo celiso si heshiis xabad joojinan isku weedaarsado

in reer galbeedka ay u arkaan in geerida ee hogaamiyahaasi ay soo afjari karto dagaalka ka socda magaalada khaza ama xitaa iska hor imaadyada ballaaran ee falastiin iyo israel u dhexeeya laakiin waxaan loo arkayaa in taasi aanay wax weyn ka bedeli doonin mowqifka kooxdan u dagaalamaysa difaaca wadankooda si kastaba ha noqotay ra-isul wasaaraha israel benjamin netanyahu waxa uu raadinayaa marmarsiyo kale si uu waddankiisa ama e israel ay ugu sii jirto dagaalka danaha gaarka ah ku fadhiya isla markaana ay sii wado e rabshadaha ku aadan in ay waddanba midka kusii xiga ee bariga dhexe ay duqeyso dagaalna ay ku qaado isla markaana maraykanka ay usoo jiedo dagaalkaasi haddaba waa maxay baa la leeyahay cabsida netanyahu ee ku aadan haddii bariga dhexe ay degto iyo waxa uu ka baqayo ra-isul wasaaraha isra'el ayaa muddo dheer waxa uu ka baaqsanayaa isla markaana uu ka dhuumanayaa awoodda sababo la xiriira suurtagalnimada inuu sannada badan oo ku qaato xabsiga labada kun iyo sagaal iyo tobankii waxaa lagu soo oogay saddex kiis oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen khiyaano qaran laaluush iyo aamina darro iyo in balamo horay uu u sameeyey uu ka bixi waayay haddii lagu helo dembiyadan lagu soo ogay dabcan waxay noqon doontaa in muddo toban sannadood ah uu xabsiga uu galo marka laga soo tago eedeymahaasi nitanyahu wuxuu abaalmarin iyo hayo hadiyado badan oo lacaga ah uu siinayaa maalqabeennada xagga warbaahinta si ay u sameeyaan warbixinno wanaagsan oo xukuumaddiisa iyo isaga ay u shaaciyaan dabcan waa la arkay in warbaahin fara badan dhaqaale la siiyey kadibna ay si aan wanaagsaneyn ay u tabiyeen xaaladda iyo duqeymaha dadka rayidka ah ee khazo iyo koonfurta waddanka lubnaan marka laga soo tago eedeymahaasi netanyahu si kastaba ha noqotee waxaa loo doortay raiisal wasaare markii e shanaad ee sanadkii hore isbahaysigiisa midigta fog ee baarlamaanka ayaa e e e si deg deg ah markii la doortay ee usoo jeediyey sharciyo wiiqaya garsoorka israel iyagoo u ogolaanaya in dowladdu ay soo magacaawdo garsooryaal waxay xadidayaan e kormeerka emaxkamadaha iyo xitaa in ay meesha ka saaraan maxkamadaha markii la doortay oo sharcigaasi ee xubnaha xisbigiisa ee midigta fog ee baarlamaanka ay soo jeediyeen ayaa dhinaca kale dacwad ogaha maxkamadda caalamiga ah ee ay e kirim kan waxaad ogtihiin inuu codsaday in lasoo xiro netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiga oo lagu eedeeyay xadgudubyo e ay ka geysteen magaalada khaza dabcan wuxuu raadin doonaa marmarsiyo kale ama qof kale si uu uga dhuunto e dhammaan dembiyadan hadda loo haysto nitanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhiga iyo dabcan xubno muhiim ah oo dowladdiisa ka tirsan iyo kuwo kale oo dabcan <imitation> bannaanka jooga oo iyagana wax ka horinaya ee xaaladahan bariga dhexe netanyahu waxa uu u muuqdaa in uu baacsanayo xiisadaha eka dhacay ama weerarkii eka dhacay ee israeil eshalay ee gurigiisa lagu weeraray isagoo ka dhigaya wax weyn oo dabcan ay ka dambeyso eiran sidoo kale waxa uu weerarkii gurigiisa lagu qaaday durb u ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan e dalka iraan waxa uuna doonaya marmarsiye kale oo dabcan uu ku weeraro edalka iraan si dagaalka mar kale uuusii baahiyo netanyahu waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa weerar ay soo qaaday iiraan oo kaleo dacan an ahan weerr xibula ay ka dambeyso waxaana sidoo kale soo baxay saacadi lasoo dhaafay warbixino seegaa ama dkumentiyo sir ah oo dabcan dowladaha waaweyn ee reer galbeedku ay wadaagaeen amaamuaaan r iuariagoor oraweerr ku aado daa ran acrnna orebasheegta ad weerr lagu soo qaado in jawaab ka adag ay ka bixin doonto dhinaca kale bal haddii aynu fiirino waa maxay waxa ku qasbaya nitanyahu inuu kusii dhegnaado in xaaladda bariga dhexe ay sidan u qasnaato isla markaana duqaymahan joogtada ah baba ah ay u geysanayaan kaza wuxuuna ku hanjabay in kazo uu ka dhigi doono in lubnan uu ka dhigi doono sidai kaza oo kale bishi oktoobar ee sannadkii hore israeil waxa ay dagaal ku qaaday dabcan magaalada kaza oo ay ku dishay inka badan afartan iyo laba kun oo qof iyadao oo sidoo kale xididada u siibtay ku dhowaad laba dhibic saddex milyan oo qaxootiga dhimashadii sinwar dabcan cadowga koowaada israel e ayay u tahay maadaama ninkaasi ay dileen iyada bay cadow ku taha la leeyahay maadaama ay kusii kordhi karaan weerarada wn waana la arkay gurigiisii waa la weeraray ra-isal wasaarha isra-el sidaasi lamid ah e aawa boqol iyo lixdan ee madaafiic ayaa lagu garaacay xarumihii ciidamadana waa la weerarayaa dabcan taas baa waxay ka dhigan tahay in aysan ka joogsan doonin duqeymaha lama aamini karo dhimashada sinwar inay bedeli doonto xisaabta isra-el ee isku dhubsatay ee ah in ay xaaladan ee kazo ay soo dhammaato dabcan inaysan soo dhammaanina waxaa lagu ogaan karaa in diyaaradaha dagaalka isra'el ay shalay ku daadiyeen magaalada kaza sawirada ehogaamiyahan geeriyooday oo dabcan dhagaxaan waaweyn ay kusoo kordhaceen sawiradii sidii fariimo ay ugu sheegayaan dadka inay la shaqeeyaan isra-eil qofna uma jawaabin taasna waxaa laga garan karaa sida ay dadka reer falastiin ay dabcan ugu midaysan yihiin dagaalkan ka dhanka isra-eil kaza ayaa horey u dhibaatoonaysay tan iyo markii israail ay go-doomisay sanadkii labada kun iyo toddobadii iyada oo heerka nolosha uu sii xumaanayay ilaa heer goobjoogyaasha caalamiga ay sheegaan in khaso ay noqotay meel qof bini aadama uusan ku noolan karin netanyahu hadda waxaa la leeyahay wuxuu u muuqdaa mid trendingka socda ama mac warbixinnada baraha bulshada ee mediyaha dhex socda ee ku aadan ee xaaladaha bariga dhexe in uu doonayo in uu u, u bedelo mid lagu ammaano e dowladdiisa ama xukuumaddiisa isagoo oo dabcan dhaqaale fara badan ku siinaya warbaahinta jimcihii waxa uu sheegay in israil ay tahay inay sii wado dagaalka ay ku hayso khasas si ay u baddasho buu yiri ama ay usoo badbaadiso maxaabiista ee weli gacanta ugu jira kooxdan waxiska caabinta ee reer falastiin taasoo israel u furtay ee weji kale dabcan waxaana ay ku sii adkeynaysaa dilka hogaamiyahan in dadkaassi aysan mar dambe soo bixin tan iyo toddobadii octoober netanyahu waxa uu hor istaagay isku dayo dhowr ah oo xabad joojin ah oo ka dhacay ewadamada qatar iyo sidoo kale ekahira waxaana wadaxaajoojyadaasay ahaayeen kuwo maraykanka u gadaalka riixayay oo ahaa in israiil ay aqbasho shuruudaha kooxdan oo ah in a laba marin oo muhiima oo ku yaala rafax oo gaar ahaan halka philadelphi la yiraahdo iyo marin kale oo magaalada ku dhexyaalay a ka baxaan gebhaaa gacanta eisral a ka baxdo tano tooad octobar marka ama tano isii luulonetanahwaxaitaaamar usiiyyanwadaajoodaas aatoabaojincdamadamwaxakusiiya amar ina dilaan madaxi siyaasada ee kooxda oo dabcan geeryooday mai intgudajira booqashada iran aailewaaetadainran laftirkeeda ay ka jawaabto markasta oo wadaxaajoojyadan ay soo baxaan oo lisku soo dhawaado netanahu waxa uu amraa ciidamadiisu ina dacana xaalad kale abuuraan si dagaalkausii socdo dhimashadii markan sinr waa qiyaas un hadda laakiin laguma qanci karo ina wax weyn a ka bedeli doonto isralna anasandoonto dabcan maxaa casharo ah oo laga baranayaa dilka hogaamiyaasha sarsare ee kooxdan wax iska caabinta e reer falastiin iii marso isral waxa ay dishay asaasihii iyo hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee kooxdan xamaas sheekh axmed yaasiin oo dabcan ka mid ahaa raggii ugu sarreeyey oo kooxdan hogaaminayay axmed yaasiin ka hor inta aanu dhiman waxa uu ku baaqay in heshiis qabow lala galo israel taas oo dabcan ku xirnayd in marka hore isra'iil ay ciidamadeeda ay kala baxdo khaza iyo daanta galbeed ee la haysto jawaabtii israiil waxay noqotay in ay isku daydo inay burburiso heshiiskaasi isla markaana waxa ay dishay axmed yaasiin iyo hogaamiyaal kale oo falastiini ah dabcan waxaa la sheegayaa in israil sidoo kale ismaiil hani hogaamiyihii iraan ay ku dishay uu fasaxay wada xaajoodkii xabajoojinta ee laba jeer ka dhacay ee magaalada dooxa ee wadanka qatar iyo magaalada kaahira ee caasimada waddanka masar kadib isagana ay dishay si aysan wada hadalkaasi u guuleysan habkan ayaa dib u dhac waxa uu ku keenaya mar kasta wada xaajoodyada marka laga hadlayo eearrimahan xabadjoojinta xamaas waxa ay ku dhammaatay inay sii xoogeysato dabcan ay sii badiso awoodeeda waxaana dilalkan hogaamiyaashan sarsare ee kooxdan sida axmed yaasiin ismaaciil haniya iyo simuwar hadda loo geystay dhammaan waxaa loo arkayaa casharadii horey loo bartay inay ku awood badnaan doonaan awooddoodii ay kusii kordhi doonto heli doonaan kaalmooyin iyo dhaqaalo fara badan oo lagu taageeraya dagaalkooda halkaasina ay kooxdan wax iska caabinta ee reer falastiin ay kasii miisi doonto dagaalkooda iyo difaacidooda magala magaalooyinkooda arintan sidoo kale israeil iyo netanyahu waxaa loo arkaa in sababta kliya ee netanyahu dagaalka u usii wadodactainuu harciga isra uga dhunto maadaama dambiye waaweyn lagu soo ogay dacan weerarkii diyaarada daroonka a ku qaadeen gurigiilwxa ku edn iran daca waxalaga elcelinaya iiran inuuweeraro iranna horeba u sheegtay ina diyaar u tahay weerar nooc kasta ah oo israel iyo xulafadeeda mareykanka uga yimaada dokumentiyadii la helay xalay waxa ay shaaca ka qaadayaan in isral dabcan kol horaba ay diyaar unootay ina weerarto iran maraykankana waxa uu ku cadaadina in hadda dagaal kale aan lala gelin ran amala balaarin edagaaladan kasocda bariga dhexe iranna laga fogaado in la weeraro daanwii kalekusoo kordha maclumaad halkan si aad ugu heso flcrbesao jenalkan inagana waa noo noonsaa dhiirigelin in maclumaad kuwan ka xiiso badan